waa qaybtii boqolaad ee silsiladda Giyaan ama taxanihii hirgalay ee Giyaan. Haddaba silsiladda Giyaan ayaa maraysa qaybtii boqolaad. Waxaa qaybta boqolaad ee silsiladda Giyaan soo galay Abwaan Mukhtaar Xaashi Cabdiweli, isla markaana si adag ugu jawaabay Abwaan Axmed Fiiro. Waata qaybtii boqolaad oo uu soo galay Abwaan Mukhtaar oo idin soo diyaarisay Bahda Jigjiga TV iyo dhegeysi haboon. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Mukhtaar Xaashi Cabdiweli oo mar labaad ku soo laabtay gabaygii Giyaan, anigoo u jawaabaya Abwaan Axmed Fiiro. Abwaan Axmed Fiiro ood moodid gabaygii Giyaan loogu magacdaray inuu u bedelay gabaygii Guba inuu u bedelay. Marka Axmed Fiiro, waxaan leeyahay sidan gabaygiina waa kane dhegeysa habooni iyo jawaabtii Abwaan Axmed Fiiro. Nimanyahow gada faajiriyo guldariyo yaabe, ninka gabayga isoo diray iguna garaaray, ee yidhi gogoshaa tilmaantiyo markaad goday ka geraarto, eed geysi noqotaaniyoho wada gabyaynaaye, waanigii ku daafacay markaad gaarida aayde, ma markaan gumaystii diraad geysinimo sheegan, gogoshaad ku gaardini ayaa gacanta ku saaray godaysayaa dhacay wataa gogoshu nootaale. War godaysayaa dhacay wataa gogoshu nootaale, giddigeedba Soomaali waa gacal walaalkaye, anigoon gadaafiyo la rabin inaan garaafeyo, gabanka garwaan laynayaan gaaru durayaaye, gabanka garwaan laynayaan gaaru durayaaye, adigoo gawaan falxuno guni iyo liidkeeda, adigoo naqligu waayibe gulla kuugu deeqin, adigoo garuununa halaysu gaweeyo, adigoo gamaanunaha gora lagu guuro, adigoo gadmiistaranaha goriyo ayaanba, nimankii garaadada lahaa maxaa ku gaadhsiiyey, nimankii garaadada lahaa maxaa ku gaadhsiiyey, adigoon ku dheeraan murtidu way gu weyntaaye, oon soo gurgurinoon haddana gaaru kala qaadin, oo gebi dhaclaynayabaad gole istaagtaaye, markaabuu libax goomana soo gurxaamayaaye, abris goob cidlaa jiifa oo ganaya waabayda, ninkii gacanta saaraa gudba gooni loo dhigiye, adiguna ninkaasoo gebyo wasgalaafaniye, adiguna ninkaasoo gebyo wasgalaafaniye, guddabaadi waa adiga galiyo guri madoobaade, baddaa gudaa haween baad gashe lagu go'ayaaye, cagaaga adiga ku galay godaa cadaabeede, gacallow sidee baan ku odhan wasgunaanadiiye, gacallow sidee baan ku odhan wasgunaanadiiye, gabanyow gantaalbaan sidaad u guda weyne, haddii aan gigsiyanaaniyo guldaraa dhiciye, giddigeedna Soomaali way kala go'ayaane, anigoo gadaad diidayaan gudubu dubaaye, wuuwiga guwinyaay ninka kala gurayaaye, ninkan garaasha dheeriyo lahayn gariyo xiltoona, waysagaa jirkiisi gubeeso gabraar tagaaye, gunta laga ma jaro geeda duu ku gabadyaaye, gunta laga ma jaro geeda duu ku gabadyaaye, gudcurdama ninkii guray ee geedka saara fuulay, iniyaan la gooyaan ninka guduunu soofayne, war ninkii walaalkii gowracee geeri u horseeday, iyo kii walaalkii gadaagini yaarun siistay, eggaaradaag intii uu ku xidhay goob cidlaa taagay, eggiroon dhex taagee dadyaha waran ku googooyey, eggaariduu qabay dadya eggaariduu qabay yasay guudka ugu tuuray, eggabanaduu dhalayagoo meeyaye ubad ka naafeeyey,
inta soo gadaafa ninkii gooni u laaba gubannimaana sheegani ayaa garasha casaasay geesinimaana doon doonayba ila gabyayaae geesinimaana doon doonayba ila gabyayaae aniguba gayan maana rabin inaan goolayaae niman baase geed weyn dunshoo gaadhka jiibsadaae annaa igu garweeyaan inaan gaasaskiiciyaae gurgurtida isaa qabaa dad goob isugu keento guubaaba xogliyo dad gumacyo weyn sidho odgadii gabaygaad wada godood guuba kura joogto aniguna aynaan kula godaa way gudboontay aniguba aynaan kula godaa igu garweeyaane unkad gala ula giiri noof dhiciyo godihi iyo famba gabay lagu wanjabaa tambuuhi gudboon yaaye giddigeedna mansadaana gooni u lahaaye gantaal dhacay garnelso unkaday goorabeennimaa geysaha hadduu kala maro niman ku gaadaynin gudcurdama adoo geediyo guura cararaya hadduu gumacyo weyn soo ganuu guurada ka saaro inaad geeriyon waa hubaaladna googu'iye inaad geeriyon waa hubaaladna googu'iye cashiirow maxaad kalaa gurxaami waa isgowriciye giddigeedna mansadaada geysi ku ahaaye cashiirow maxaad kalaa gurxaami wisgunaanadaye cali dhuux haddaad daba gashuu gabaygu ka hoosay waa inaad gaddisi martood gaaro duurugtaaye gadhcastii markuu gaadhay iyo golaha sugaanta inaad gaabsatood gabay xidhaa waa gadnaacaseede gabbaanahayada gordhow odhan gaabis baa tahaaye ganbaa dumaarna waad qaadanood gooni u lahayde oo waadna beegani halkay dumar ku beegtaane galbiskaagu wuu dhici aroos loo gurbaan tumaye axmed liyo ragga garab socdaan soo galbinayaaye ina gabay ciyaalo wadaan ku goleeyaye ina gabay ciyaalow indhaweyd fakeera aradii gaarumaan curine ma gorfaynin maasooyinkii gawanaan jiraye wati aan ku yaal hore ka hadhay godol dhigisiye wati aan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye maantana gotan ma ganaan garu marayaa haasaa ugogoosabaan hoos u galayaye gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey ragba gabi ahaantood yarkii garaasha dheeraade gobannimo haliyaygii guntaday guulo ugu deeqay gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa haybtiisa waa gaar yarkaan goob isleeyahaye saacad muuse waa gobee markaan geliyay mankayga samaraanta gudubtaal markaan garaasha daymooday ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay gulwadeenadii arab markaan garaasha qiimeeyey cida gale markaan gaaru dayay gebiyahantiiba gobolkii togdheeriyo markaan guri dhigaaday guud weynta habaryooni seen laga gayoonaynin iyo habar jeclo gaaro hoogaada kaga taalla wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay gudihii sanaagiyo halkaa gala lagu malo garaadada daraawiishta ee laysla gaaranayo ma jartaan gadaal sii xigiyo gobolladii hoose gariyo ma raaxaananoon geeska maarahaynin sheekhaal gudbooniyo bartire labada geesooda hawiyaha gondaaxamar dega guule magac siiyey
warsan gali gab weeyaan oon godob ku dhaafaynin isu geeyo soomaali waa gob iyo xeeshe sayeeshe godan waa ganaan goob isleeyahaye geedsankii ogaadeen ayuu dooku i galaye jubbalaan godkeediyo ilaa gobolladii faafan garba iyo garduuriyo ilaa gudahayo cale webiyada gudbooniyo ilaa haraha guudkooda goyishiniiliyo ilaa gobolka liimaana gondii wardheeriyo ilaa gudaha mooyaane dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaari kaari waaye ayaa geesiyashaan calmaday geel ku dhaqayaa godobna uma yaallaan oo waa guri dhigoodiye aniguna gayaan baan ku imid goodi socodeere haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo gabdhii isaaq baan ee geela loo huraye gaban maayo qabiil garada guulayga beriye gobtii ciida gala baan iyo gob iyo shaalkii calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno waa in geesiyaashii i dhalay gogosha keentaane waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane waa inaa salaadiinta guud gaaru waa inaa sugaamada guud gaaru dalabtaane waa inaa gamaankiiyo ragyo u gala bixisaane gacan qaadku waa inuu dhaco labada geesoo.